wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Tuqbo Jaale. Kormeerkani oo ay ku wehelinayeen barasaabka gobolkani Gabiilay, maayalka magaalada Gabiilay, maamulka magaalada Tuqbo Jaale, saraakiisha ciidamada nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay goob goob u soo mareen. Gobol la qorsheeyey in loo sameeyo town planka waddooyinka, isla markaana cod dheer ugu baaqay cid kasta goob wada ah in ay sida ugu dhaqsaha badan la uga guurto. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen: maanta inoo yimiday ufti wasiiraha ay xildhibaano iyo injineeradii howlahaa. Ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada town planka ee ka taagan degmada Tuqbo Jaale. Sidaynu wada ognahay berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaanu wadooyinka ibinin. Haddaanu ibinay, imika wixii ka dambeeya arrinka iyagu wada dambe haddaanu taabana arrinka iyagu waa xarig. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa ninka wada dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu ciduu siiyey iyo isaguba isna xarig yihiin. Town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayay oo anaguna aanan awood u haynin ayaa maanta lan wasaaraddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Ninkii wada fadhiya una ka gurgur ka sii guro, ninkan wada fadhiyina una u diyaar garow in wadooyinkii waqooyi iyo koonfur la banaynayo. In badan baynu ogeysiisaanka ka bixinay wadooyinka la baneeyo, inay dadku wadooyinka baneeyaan, in loo diyaar garoobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaanu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta saddex isha gudahood, cid allaale iyo ciddii wada degan, cid allaale ciddii wada degan dhismayaasha daaraha ee magaalada bartankooda wadada hortoodii soo degay muddo saddex ishood guda ah, wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay wadooyinka baneeyaan. Qofkuna damaajka dahalka khasaaraha kasoo gaadha isagaa dimaara kamitaystay. Ciddii ishortaag samaysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, xadhigii ganaaxna waa la isugu dari doonaa. Sida aanay markaa taasi u imanin, dadweynaha sharafta badan ee reer Wajaale ee ganacsatada leh, waxaanu ka codsanaynaa saddexdaa cisho gudahood inay kaga gurtaan alaabada barandhayaasha ay samaysteen. Waxaa taa barbar soconaysa master plan-kii oo ay samayn doonaan injineero ku socda wasaaradda howlaha guud. Iyagana dadka waxaanu ku boorinaynaa innamada injineerada ah in lala shaqeeyo oo loo fududeeyo shaqada ay hayaan. Waa cilmi maxamed jaamac fugan araga xorta star tv magaalada Tuqbo Jaale.